waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kasto joogan markay inay dareemaan masuuliyadaas maalmaha ay imtixaanad ku socdaan in dhamaanteen aan askar u noqono wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqeyno imtixaanadka alxamdulillaah salaatu wassalaamu ala rasuulillaah wa ala alihi wa saxbihi ajma'iin wasiirka iyo wasiir dawladaha iyo wasiir xigeenkaba iyo agaasimayaasha hawlwadeennada taliyaha booliska iyo dhammaan xubnaha ee ka qayb qaadanaya hirgelinta iyo taabagelinta imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee sanadkan 2023. waxaan marka koowaad ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey si nabada inay saaka ay ku furmaan xarumahaas faraha badan ee 136 ee xarumaha maanta ee imtixaanaadka ay ka socdaan iyada oo dugsiyo fara badan oo gaaray ilaa 736 dugsi ay ka qayb qaadanayaan imtixaankaas shaqaale dhan 2807 ay ka shaqeynayaan ciidan 2706 askariina ay iyaguna ay shaqadaas ku jiraan tirada ardaydan la idiin sheegay oo 37,038 arday ay maanta imtixaanaadka sekondariga ay u fadhiyaan waa ilaahay mahadi waana horumar weyn oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay waana mahadcelinayaa wasaaradda wasiirka iyo dhammaan wasiir dawladaha wasiir ku-xigeenka iyo hawlwadeennada kale ee ka shaqeeya hawshan habeen iyo maalin aadna uga shaqeeya waa u mahadcelinaynaa intaa kadib maanta waa maalin weyn waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas soo qabsantay oo weliba habka casriga ah ku soo qabsantay oo hadda markaan soo fiirinay runtii xarunta dhexe ee imtixaanaadka iyo sida loo maamulayo iyo habka digitalizationka ee ku socoto aad iyo aad baan ugu farxnay wax kasta oo information ah oo looga baahan yahay imtixaanaadka ayaa meeshaas diyaar ku ah marka waa mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan markay inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanaadku socdaan in dhammaanteen aan askar u noqono wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqeyno imtixaanaadka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas kala shaqeeyaanna wasaaradda loo fududeeyo ardayda iyo hawlwadeennada iyo inta ka shaqeynaysa oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala hay-adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la farayaa inay amniga sugaan oo ay suurtageliyaan bii-ad iyo environment oo ardaygu si deganaansho ah oo nabada oo kalsooni ku jirto oo imtixaanka ku galo marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday horumar ayaa la gaaray meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyey arday badan tiro badan oo tii hore aada uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiyaa marka iyadana ciidamadii geesiyaasha ahaa ee suurtageliyey ee amnigaas sugay ee xoreeyey ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyey inay waxbarasho helaan oo ay guryahooda ku bartaan oo imtixaanaad ku galaan waa mahadsan yihiin iyagana waad mahadcelinaynaa ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta
iyo in alla intii macallimiintoodi kala soo shaqeeyay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxalada si dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jabin doonaan dugsiga sare imtixaanadkiisa hadda u fadhiyaan waxaan leeyahay hambalyo meel kasto joogtaan waxaan idin rajaynayaa guul waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad si degan oo nabad ku dhameysataan natiijo fiicanna aad keentaan guul baan idin rajaynayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh